السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دي لهانتين باخيارتنا داونا ساي وحلا سو قاري امين تايني سو قدبن جنو روحي نغا سو قاري نغي يغسو مالد دكتو يا عالم كنتي ساكالبا حالك واركا سي توسيني ايقا ماني انا واشاشد دمقبا هي عالم يبدا عستوان فورتي في حالون تي سو قدية مغارة ده هرقيسا وارك وحيني سو تمين دون هادو رب راليك هادو عاني بو خدا اسماعيل محاما خدر دنبالا قدبا دا واركا يغود دور كرون ليتكو داون دون تان نوحا كمي دا داو ديال shirki golaha wasiirada Soomaaliland ee khamiis la ahaa oo maanta lagu gorfeeyay isla markaana diirada lagu saaray wax soo saarka beeraha Soomaaliland Nasir Haaji Cali Shire gudoomiyaha guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland waxa warbixin dheeraad ah maanta ka bixiyay warbixinta dhawaan soo saaray taas oo qeyxaysay inay jiraan musuqmaasuq la xidha qaar ka mid ah masuuliyiintii hore ee xukuumadii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo Israa'il oo duqeymo ku qaaday qasa halkaas oo ay ku dhinteen dad aad u tiro badan dowladku waxa qaar ka mid ah qodobada wararka ay ugu door karoolnay hasaatiimkan ku soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan